Maamulka Puntland oo qarka u saaran dagaal sokeeye yaa abaabulaya dagaalkaasi. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiweli Gaas oo digniin culus u jeediyay dadka abaabulaya iyo siro badan uu banaanka keenay. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka sidoo kalena soo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland sidoo kaleetana baaq u diray dadka xilligan abaabulaya dagaalkaasi. sidoo kaleeto waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo tallaabo culus qaaday kadib qaraxyadii xoogganaa ee saddexda ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warbixintan daqiiqadaha soo aadan daawade balse marka hore waxaa ka codsanayaa inaad channelka subscribe taabato like dhahdo aad muuqaalkan u sii share gareyso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada mar waliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku saleysan. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa digniin culus u jeediyay dadku howlan xilligan sida uu sheegay inay dagaal sokeeye ka kiciyaan maamulka Puntland oo kamid ah maamulada ugu nabadda iyo sidoo kale horumarka wanaagsan ee dalka ka jira sidoo kalena loogu yeero hooyada federaalka iyada oo lagu yaqaano si weyn in ay kaga qayb qaadato horumarada iyo sidoo kaleeto bilicda dalka waana maamul sanadihii ugu dambeeyay ahaa midka ugu horumarsan. Haddaba madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka digay in dagaal sokeeye uu ka dhaco Puntland haddii la isku dayo muddo kororsi loo sameynayo hay'adaha dowladda. Maamulka Puntland ayaa ah kan kaliya ee aan wax muddo kororsi aan sameyn iyadoo macquul ay tahay in maamul goboleedyada kale ee dalka uu midkiiba hal sano ku darsaday muddo sharciyeedkii baarlamaanka iyo madaxweyne goboleedka balse Puntland ayaa waxay uga duwan tahay in muddo xileedka hay'adaha dowladda uu yahay 5 sano halka maamul goboleedyada kale iyo federaalku uu yahay 4 sano. Gaas oo sidoo kale soo noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland hal mar ay muddo kororsi soo martay markaasna uu ka dhacay dagaal sokeeye. Puntland ku darsasho mar bay soo martay sanadii 2001 bay ahayd ayuu yiri Cabdullaahi Yuusuf baa sameeyay wixii ka dhacayna waa la ogaa civil war oo ah dagaal sokeeye baa halkaasi ka dhacay ayuu yiri madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiweli Gaas. Dr. Cabdiweli Gaas ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta sida weyn uga digaya in Puntland lagu dayo muddo kororsi haddii taasi dhacdana ay horseedi karta qalalaase siyaasadeed iyo amni xumo baahsan. Dhanka kale Cabdiweli Gaas ayaa tilmaamay in doorashooyinka golayaasha deegaanka lagu qaban karo qof iyo cod haddii ay dowladda ka go'an tahay inay hirgeliso doorashooyinkaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa 18 bishii September sheegay in doorashada madaxtinimada maamulka Puntland ay ku dhici doonto waqtigeeda oo ah 8 January sanada 2024 isla markaasna aanu wax isbedel ku jirin jadwalkaasi oo ay diyaar u yihiin inay doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. dhanka kale madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qaaday tilaabo culus kadib qaraxyadii isxigxigay ee saddexda ahaa ee ka dhacay maamulka Hirshabelle gaar ahaan magaalada Beledweyne. Haddaba madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta qaaday tilaabo culus kadib qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee isniintii ka dhacay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cali Guudlaawe ayaa magacaabay guddi heer wasiir ah sida uu qiimeeyay baaxadda khasaaraha ka dhashay saddexdii qarax ee toddobaadkan ka dhacay halkaasi. Madaxweynaha ayaa faray guddigan oo ka kooban ilaa 9 xubnood inay si degdeg ah u gudagalaan howlaha shaqo ee loo igmaday si loogu gurmado dadka waxyeeloobay ee qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweynena saameynta xooggan ay u geysatay. Xubnaha guddigan ayaa kala ah waxa ugu horeeya Cabdiraxmaan Daahir Guure oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaana guddigan looga dhigay gudoomiyaha.
waxaa nambarka labaad ah Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre waa wasiirka wasaaradda amniga waana gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddigan loo dooray. qofka saddexaad waa Maxamuud Wabar Xasan wasiirka wasaaradda cadaaladda waxaana uu yahay gudoomiyaha saddexaad ee guddigan. qofka afraad waa Saadaq Salaad Warsame waa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xogaha guud ee guddiga waxaa laga dhigay xoghayaha guud ee guddiga. qofka shanaad waa Cali Cabdulla Nuur waa wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle waxaana uu xubin ka yahay guddigan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. nambarka lixaad ama qofka lixaad waxa uu noqday Muuse Salaad Weheliye waana wasiirka wasaaradda gaadiidka waxaana uu xubin ka yahay guddigan. qofka toddobaad waa Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir waana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xubin ayuu ka yahay. nambarka sideedaad waxaa guddigan loo soo xulay Maxamed Faarax Cali waa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle xubin ayuuna guddigan ka yahay. qofka ugu dambeeya ee sagaalaadna waa Cali Jeyti Cismaan oo ah gudoomiyaha maamulka Hiiraan waxaana uu xubin ka yahay maamulkan. saddexdii qarax ee ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa dhammaan loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxaana fuliyay shakhsiyaad is soo miidaamiyey iyada oo dadka ku dhintay ay ka mid ahaayeen wasiirkii caafimaadka Hirshabelle Zakariya Hurre iyo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Maadey. weeraradan ayaa daba socday howlgallada ka socda Hiiraan kuwaasi oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab kadib markii uu kacdoon shacab ka bilowday gobolkaasi kaasi oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh. haddaba daawade haddii aad nala soo gaartay qaybtan waxaa ka codsanayaa inaad channelka subscribe taabato like dhahdo muuqaalkan u sii share gareyso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. mar waliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo warar xaqiiqda ku saleysan annagoo halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. waxaana ka codsanayaa daawade wixii fikirkaaga iyo sidoo kale talo iyo tusaaleba inaad qaybta commentiga noogu reebto annaga haddii aan u aragno inay yihiin kuwo wax ka bedelaya xaaladda iyo sidoo kale daawadaheena waxaan isku dayi doonaa in aan barnaamijyo ka sameyno si aan halkan ugu baahino. waxaan ka codsanayaa daawade 1,001 jeer inaad channelka subscribe noo taabato oo aad muuqaalkan like taabato si uu meel dheer u gaaro. inaad mar waliba nala socoto muuqaaladeena aad ku xiran tahay waxay nooga dhigan tahay dhiirigelin xoogan oo nooga imaanaysa dhankaada. balse waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan gaarsiiso saaxiibadaada kugu dhow iyo sidoo kale dadka is leedahay waxay u qalbi wanaagsan yihiin oo ay u qiimo badan yihiin sida adigana daawanaya ee nagu xiran oo kale. aad baad u mahadsan tahay daawade mar waliba la socodka muuqaaladeena.